shirkadda iskugu yimaadeen gudida horse degrada ee magaalada Burco ay ku qabteen waxay kaga hadleen xaaladda abaareed oo maalinba maalinta ka dambeysa si xogaysanaysa waana hukoomada Soomaaliland iyo sidoo kale walaalaha muxsiniinta daafaca caalamka bajooga ugu baaqeen laga soo qayb qaato samada bixinta dadka abaarta ku dhufatay sidoo kale gudidan ayaa waxay soo dhaweeyeen shidaal baarista laga baareeyo gobolka Tugdheer waxana kamid ah hadaladoodii abaarta baahsan ilaahay waxaanu ka baryeen abaarta ilaahay inay soo jabiyo ilaahay baan ku baryeen ilaahay mid khayr qabo noo keen ilaahay ifi aakhira baan ku soo asto taas waxa weeye abaarta ilaahay baan ku baryeen waa ducaysanayna dadka muxsiriinta iyo dadka iyo xukuumadda iyo waxa weeye cidii dadkan u maqnaaydba ee mas'uul ee xilka saaran yahay waxaan u baahanahay inay si xaalad uga qayb qaataan waxaad moodaa imaanka in arrinkii sidii laga doogado kale in aan loogu haari loogu ahayn in laga qancay baad moodaa in dadkii durba niyadii ka xumaatay baad moodaa ilaahay baa inu baryayna waxaanu leenahay u soo dadaala dadkiini weeye waxaanu soo dhaweynaynaa shidaalka waa waddanku wuxuu baahan yahay khayraad badan in la keeno wixii yimaada in nidaamka uu leeyahay lagu wacyigeliyo oo laga shaqeeyo oo lagu tabantaabiyo harar la iska taagu baahan yahay waxaanu leenahay shidaalka la soo dhaweeyo halala shaqeeyo waqti wacyi adag baa lagu jiraa waa arrimaha aynu u baahanahay in la soo kordhiyo isaga iyo wixii lamid ah wax keenayaba marka waxaanu kaana ugu baaqaynaa dalka iyo dadka iyo xukuumadda iyo shacabka in si wanaagsan looga shaqeeyo cidda wadaana si cadaalada dadka ugu xaq soo abaarta asalkeeda dadka ilaahay ma laga jibin karaa cid kasta oo ururta ama istiraaha waxtar wax weyn kama tari karto ama waxa loo baahan yahay ilaahay uunbaa abaarta inaga saari karaa ilaahay baynaanu ka codsanaynaa sida horeba loo sheegay ilaahay baynu baryayna marka hore waa noo khayr baanu leenahay haddaanu islaamka nahay ilaahay waanu ku samraynaay rabbow adiga kariimihi oo wax bixiyo cid doojin kara ilaahay baanu ka codsanaynaa inuu naga soo jabiyo ciddii kale ee wax tari karta inay gurmato oo gurmadka laba laabto oo la adkaysta baanu halkaa ka gaadhaynaa intaa abeeraa in xoog iyo xoog lagu gurmo dadka yaalis buu ku jiraa ninka maanta doonaya inuu ummadda tan ka rabo kursi ka rabo ama mansab ka rabo ama magac ka raba waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ninka nooca ah hamaduusu ku jirto ha lagu arko adigoo gurmada goos soo qaado magaalooyinka dhex dhig ku gur dadka dhex soco war ha lagu arko adigoo lugeynaya adigoo goyaasha suuqa dhigaya adigoo le ku gura adigoo gurmanaya adigoo biyaha dhaaminaya adigoo ordaya wax kale ka shaqayn dhammaanba aan soo dhaweyno haddaynu nahay jamhuuriya Soomaaliland aynu soo dhaweyno shidaalada dhulka laga qoday siiba deegaanada markaa ay dhex marayaan waxaanu leenahay war walaalayaal soo dhaweeya waxba maynu haysan intaa soo sanadood baynu iska bedelay qarniyada aynu iska bedelay dhulka inagoo dhex taagan oo abayaasheen ka dhintan iyagoo aan waxba ku hayn geed garooli daweyn ooga bixi jira hadduu wax ka khayr badan la keenay oo ilaynagu cilmi umalihiina la yidhi way ka soo baxayaan aanu dhegan nuglaano dhex marka maanta ugaalka dadka dadkii shicibka dhulku yaalla maanta dhex markiisii taa waa in waa lagu qabanay dadkii la ogaado oo la dhex maray dadkii dhulku yaalla oo dadkii loo kaco oo loo gudmado taa waan ogeysiinaynaa xukuumadda iyo dadka shacabkaaba waxaan leenahay wuxuu xildhibaanay dadka ha dhex maro qodobka labaad waxa weeye shidaalka sidaa la sheegay waa soo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa waa noloshii ummadda iyo dalka abaartaas waxay maraysaa maanta xaalad aad iyo aad u xun cid kale oo soo jabin karta ama wax ka tari karta ma jirto ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in ay ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jabiyo dadkana waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo oo ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa ha la qabsado ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino baryadayeenna ilaahay subxaana wa tacaala aynan ka caajisin dadkuna muxsiniintahay waxaystaraan oo dadka liita waxa taraan ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu naxariisanaya markaynu waxistarro taa abaarta halkaasaan ku dhaafayaa arrinka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye arrinka shidaalka ee hore looga hadlay raggiiga horeeye ka hadlay arrinka aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa wax kasta oo ku soo kordha oo waxqabada oo ku soo kordha Soomaaliland ama gobolka Tugdheer ku soo kordha oo waxqabada waa soo dhaweynaynaa gurmadka uunba dadkii u baahan yahay xagga kale horumarka wixii inoo soo baxaya xoolii baa laynaga joojay abaar baa inagu dhacday beerii baa qalaalay dee marka haddii dhulka leedo waxbaa laynooga soo saaraya waxaa aad iyo aad inoola gudboon inuu dhammaanteen la dadaalo oo ka shaqayno sidii wax loo soo saari lahaa aynuna isu tixgelino isuna samaxan aad iyo aad iyagana waa codsanaynaa dadkii gobolladan bari oo u kala guuray
iyo dadkii hawdka oo yana dib badan haysto qolada hawdka tagaa kilinka shanaad ka qayb gashay maamulka iyo dawladda kilinka shanaad waxaan ka codsanayna inay dadkaasi wanaagsan bay hadii ragcanta u hayaan wax qiyaalaha markooda qarkood cabanayaan in wixii cabaatayna laga daweeyo qolada xagga budlaan u guurtay haasan gobolka aan ka yimid iyo gobolada saraar dadkii waxay xoog ugu guureen iyo dadkii Sooliilba budlaan bay u talaabeen reer budlaan oo noqon mahadnaqayna sida ay ugu gacan qabteen dadkii inagu filan maayeen xagga shaqada iyo dhinacyo badan laakiin halaysu samro cidda ay dhex taalaana weliba dadka kale ku soo dhaweeyso dadkuna waa wax weyn oo wada faa'iido ah aad iyo aad halagu wada daalo wax siyaasadeed magan oo salaam calaykum waraxmatullaahi war hala gurmado oo dadka meel gaar ah loo sameeyo lagaga warhayo ilaahay waxaan ku baraynaa inuu raxmad ka qabto noo shubo shidaalka wixii naylo xoolii ma baxee intaas ay imanka haddii dhulka inoogu jirtee hala soo dhaweeyo Soomaaliland halkii ay wax ka imanayaan wa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco.